garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa soo qaban qaabiyay kulan tala wadaaga oo ku saabsan sidii haweenka xisbiga wadani uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha haweenka ee ololaha doorashada xisbiga mucaaradka wadani. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani, garabka dhalinyarada ee heer qaran iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka Marwo Foosi iyo xogeyaha garabka haweenka ee xisbiga wadani ee heer qaran Marwo Maryam oo faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo ujeedadiisa. Waxa aan idiin sheegayaa maanta in aanu barnaamij haweenku leeyahay, haweenka xisbigu leeyahay, aan soo bandhignay oo aad idinkuna naga soo ajiibteen, aad baan idinku soo dhaweyneynaa, waanad mahadsan tihiin aad iyo aad. Insha Allah waad fahmi doontaan, qoraalna waanu idinku siinay, afkana waanu idinka sheegi wixii aanu samaynay ka garab ahaan. Mana aha wax xidhan ee waa wax furan oo aynu wada leenahay, oo intiina maskaxoodee fadhidaa rag iyo dumarba aad nagu biirin kartaan wixii ka dhiman ee jira ead aragtaan. Waxqabad badan ayaanu samaynay oo hore oo aan la soo koobi karin, laakiin maanta waa kama dambayntii dhaqaaqii la dhaqaaqi lahaa. Waxaanu ku talagalay in aanu helo barnaamij ay dumarku ku dhaqaaqaan oo wax ku qabtaan oo ay door to door tagaan oo ay noqdaan wixii liidarganaynayay, hogaaminayay barnaamijka aan maanta samaynay dumarka. Waxaan jecelahay halkan waxyaalaha ugu muhiimsan ee haweenku u baahan yihiin ee dadka danyarta ayaa ugu badan waxa aynu halkan ka akhri doono. Xisbiga wadani wuxuu taageerayaa ganacsatada haweenka iyadoo dib u habaynayo habeen ugu samaynaya cashuur maalmeedkii ee dowladda hoose sida gaarka uguna khafiifiyo dumarka waratada danyarta. Hadda lacag fara badan baa laga qaadaa kulmiya, sidaynu wada ognahayba wax fara badan ayay iminka haweenka ka qaadaa. Mana ahi jirin markii hore, culays baa galay, meherada dhan oo furnaa ayaa iminka xidhnaaday. Taasina waxay doonayaan xisbiga wadani inay ka khafiifiyaan. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani iyo guddoomiyaha garabka ololaha doorashada ee xisbiga wadani, waxayna si isku mid ah u soo dhaweeyeen kulankan haweenka u iba furmay. Horta hadda waxaynu aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa haweenku dadaalka badan ee ay sameeyeen iyo mas-uuliyadda ay iska saareen iyo hawsha ay qabteen oo ku habboon xilligii loo baahnaa qorshaha la sameeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa xisbi ahaan. Madaxweyne, garabka haweenka iyo garabka dhalinyaradu waa garbaha keeni kara guusha ama guuldarrada. Waxaa loo baahan yahay muddada doorashada ka hadhay inay safka hore waxaala wixii aynu awoodayn u samayn karno, waxaynu u fududayn karno in loo sameeyo, oo maadaama dumarka yihiin dadka ugu badan ee codeeya, maadaama dhalinyaradii ugu badan ee codeeya, 9 bilood ee soo socda xisbigu dhammaantii waa garab olole weeyey. Ugu dambeyn, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Ciro oo kulanka soo xidha ayaa ka hadlay muhiimadda ay haweenku leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka horeyno axzaabta kale oo kaga horeyno diyaargarowga iyo qorshahaba. Waxaan moodaa inaynu ka horeyno innagu hadda waxaanu ka hadlaynaa maanta waxa weeye sidaan u geli lahayn ololihii doorashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka xisbiga dadaalka ay muujiyeen iyo goor hore tooska ama diyaargarowga. Maxamed Faarax Bile, Star TV, Hargeysa.